shirkadda daabacaadda ee dayax jeed, shirkadda sawir qaadista ee Future Brothers, iyo maxadka Longford Institute ayaa si weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedka sagaalaad oo maanta ka furantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna halkaas ku soo bandhigeen adeegyada ay bulshada u hayaan. iyo kad sida leh dhammaantood, gaar ahaan annaka haddaan nahay dayax jad, waxaan u haynaa run ahaantii bulsho weynta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Burcaba adeeg hufan iyo qiimo dhimis aad iyo aad runtii u macquul ah oo aan runtii bulshada gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland baan ugu baaqayno. Waxaan leenahay ku soo dhawaada dayax jad daabacadaheeda kala duwan iyo qaybaheeda kala duwan inay adeegayaga run ahaantii aan u haynaa oo aad u ballaadhan yahay, qiimo macquul aan u hayno, adeeg hufan aan u hayno. Waxaan kaloo run ahaantii aan ugu hambalyeynaynaa macaamiisheeda sharafta leh sida wanaagsan ay ugu qanacsan yihiin ama ay uga qayb qaataan ama ay wax noogu sameeyaan ayaan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantayo waxaan leenahay ku soo dhawaada dayax jad, marnaba ha mogaanina. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halka ka salaamayaa hawldoorka iyo dhallinyarada mufakiriinta ee aasaasay amaba hawlwadanada ka ah shirkadda Future Brothers. Maanta waxaan joognaa carwada sagaalada ganacsiga Soomaaliland. Waa goobtay ku soo bandhigeen sawiradii guud ahaanba dalka Soomaaliland. Waxaan leenahay waa hanti qaran oo nahaysano Future Brothers. Farxad weyn. Future Brothers aad garanaysiin inay muujiyaan bilicda Soomaaliland iyo Future Brothers. Marka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa inay dhallinyaradu ku dhiirigeliyeen fotografiga iyo sidii loo muujin lahaa bilicda dalka. Dinayaa dhallinyarada Future Brothers ee dhinaca muuqaal duubista iyo sawir qaadista iyo in ay halkan ku soo bandhigeen bilicdii kala duwaneed ee waddanka iyo sawiro taariikhiga ay ka qaadeen. Waxay mudan yihiin in la hambalyeeyo, la bogaadiyo. Waxaan soo booqday rugta carwada, waxaana ka mid ahaa dhallinyaro aanu isku naqaanay magaalada Burco oo runtii horumar weyn sameeyey oo soo maray runtii halgeen usoo galay inay horumarkan gaadhaan. Waxa weeye walaalaha mustaqbalka ayaa layidhaa Future Brothers baa u qoran. Marka walaalaha mustaqbalka waxa weeye waxaan garanayaa anigu inay soo halgameen. First, my name is Muhammad. I am a member of the Longford Institute. So I'm here for 5 months. I would like to join us. If you join us, you will see the big difference. And thank you for Ahmed Shafi, Sahan TV, Burco.